Assalaamu calaykum. Ku soo dhawaada Som Islam Channel. Maanta waxaan idinkugu soo gudbinayaa halkan mowduuc ku saabsan janaabada. Ila soco oo dhamayso muuqaalka. Ugu horeyn, waa maxay janaabo? Maxaa keena? Hadday igu dhacdo se maxaan sameeyaa? Su'aalahaas oo idil aniga ayaa kaaga jawaabi doona ee ha degdegin ee si fiican maqalka iigu raarici. janaabadu waa sifo ragga iyo dumarkaba ay wadaagaan. waa haddii uu dhexdooda ka dhaco jimaac ama cayaarta gogosha, ama in manida ama biyaha la isaga keeno shahwa darteed, walow jimaac ama isku tegid yayba dhicine. labadan arin ayaa la yidhaahdaa janaabo. haddii labadaba ama mid ka mid ah kugu dhacdo, waxaa waajib kugu ah in aad qubaysato siduu alle qur'aanka inoogu sheegay. وإن كنتم جنبا فاطهروا. hadday janaabo idinku dhacdo isdaahiriya ama isnadiifiya. rasuulkana wuxuu yidhi, haddii uu ninku fadhiisto xaaskiisa afarteeda gumadood dhexdeeda, dabeetana uu ku dadaalo micnaha uu jimaaco, qubays ayaa ku waajibaya, xitaa hadduusan biyuhu ka imaan. ummu sulaym al-ansaari radiyallahu canha waxay tidhi, rasuul allow, allah xaqa kama xishooda gabadhu qubays miyaa ku waajibaya haddii ay dhadhabooto ama ay riyooto? rasuulka wuxuu yidhi, haa, waa haddii ay mani ama biyo isku aragto. haddaba su'aasha ayaa ah, sidaan ugu qubaystaa janaabada? kow, waad istinjoonaysaa, micnaha waxaad iska dhaqaysaa wasakhdii manida ama biyaha. labo, waxaad u weysaysanaysaa sida aad salaada ugu weysaysato. saddex jeer ayaad madax biyo ku shubaysaa. afar, waxaad dhaqaysaa dhankaaga midig haddana dhanka bidix. shan, jirkaaga oo dhan ayaad dhaqaysaa siduu rasuulka inoo sheegay. caaisha ummulmu'miniin waxay tidhi, rasuulka wuxuu ahaa sallallahu calayhi wasallam markuu janaabada ka qubaysanayo, ugu horayn gacmaha ayuu mayri jiray ama dhaqi jiray, kadib gacanta bidix ayuu biyo ku shubi jiray oo farjigiisa ama xubintiisa taranka ah ayuu dhaqi jiray, dabeetana wuu weysaysan jiray sidii salaada. haddana biyo ayuu qaadan jiray oo farahiisa ayuu tintiisa galgelin jiray, haddana madaxiisa ayuu ku shubi jiray 3 sacab oo biyo ah, dabeetana jirka intiisa kale ayuu biyo ku shubi jiray, kadib wuxuu dhaqi jiray lugihiisa. fadlan gaarsii walaalahaaga u baahan ee aan aqoon si ay uga faa'iidaystaan, adna aad ajarka nala wadaagto idanka alle.